بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أمسو استاجن إن خطبة شركة خطبته سواء دمادين وحان هل كان لي إدمي إن كسو جديو ورمرتيات كوبايا أفرت معلومات أو شركة سعودي وحيابه يدرين كي دت كان أيكون موجين الرمي أي شركة سوقها هلان كودي أقول مهم سنة وحكست أو أنتم شركة سعودية لقد ضاضي لقوم كوبي كرين ورقضها عن ما أنت هل كان كآخرين إنه لكن وحا مثلا شركة وحي كسو بحي ورقضها عن وحي لقى آخريه صحافته وحي جعشها إني آد وحقته كلبس كدتك هاللي لكن شركة أوفيشالي رسمي أهان وحا كسو بحي وحا أنت كآخرين إنه واي وحانا لو نسبينا يا شركان إن أيهين warka rasmiga ah oo ka soo baxay ee go'aanadiisa mid ka had akhrin doono oo ayaga ii soo dhiibteen bismillaahir rahmaanir rahiim shirweynaha wada tashiga iscafinta beelweynta mudulood war murtiyeed muqdisho 3 ilaa 6 bisha August 2020 beelweynta mudulood ayaa shir wada tashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada muqdisho 3 إلى 6 بشي أغسطس 2020 شركان أو لغو قبتي مولع معلن نور أيها دبس عدي شركة الرئي أو لغو قبتي مقدسو 3 إلى 20 كي بشي لبعض 2020 كاسو لغو آميي قبشة الشروينها باش اسوكت معضو أو أيهو قامين أيان دوبابك باشا شركة وذا تشيك إسعافنتا وحا كسو غيب قلي إرقو قاريسا إلى أي شان كن أوقف أفرتي مع الموضوع سعودي وككلا يمد غيبها كلا دوان أي برشلة وهو قامين أيان دوبابك علماء ودينك عقاشة سياسينتا جناعسة أقوى يهندا سراكيش عيدا مدى دلنيردا هوانك يقرب جوكت باشا مدلود وحاسدوه كلا شركة لقوا عسومي مرتي شرف متلي سبيلها سوماليات دوت قطر تسالين مقله ديبو ملعس التاريخات أوه فن سؤال يجواب وافئة oo lagu soo gudbiyay wacdi hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedka ka kooban qodobada soo socda arrimaha amniga beelweynta mudulood waxay ka dalbaysaa dawladda federaalka dawlad goboleedyada iyo amisom in si degdeg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabadiidka beesha mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoreynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dawladeed shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn amisom beesha oo caan ku ah taariikhna ku leh dhisidda taageeridda la shaqaynta iyo garabsiinta dawladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay'adaha dawladda dhexdooda gaar ahaanna hay'adaha amniga iyo garsoorka waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan arrimaha siyaasadda shirka wada tashiga wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka baarlamaanka oo qeexaya in gobolka banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matalaad ah aqalka sare taasoo lagu dhaqan gelinayo in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021 waxaan ka codsanaynaa in loo dhameystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah waxayna beesha u mahad celinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay arrinkaas beelweynta mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay'adaha dawladda ay khusayso in ay dardar geliyaan howlaha la xiriira dhamaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii 9aad kaasoo dhigayay in muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dawlad goboleed matalaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka dabagalka hawshan waxaa u xil saaran golaha horumarinta danaha mudulood beesha mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed
si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir dabagalka fulinta goglahaas wada tashiga ah wuxuu shirku u xil saaray duubabka iyo golaha horumarinta danaha mudulood beesha mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in doorashooyinka qaran ee 2020 ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma waqtigooda beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu wadanka gelin karo qalalaasa siyaasadeed iyo mid dastuur taasoo dhaawacaysa sharciyada dowladnimada Soomaaliya shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan ilaaliyaana dastuurka iyo shuruucda dalka una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa arrimaha bulshada shirku wuxuu soo dhaweynayaa isla markaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta mudulood shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas si guudna loo joojiyo colaadaha ka jira Soomaaliya shirku wuxuu go'aamiyay in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta mudulood si loo gaaro iscafin iyo iskaashi guud waxayna ugu baaqaysaa beelaha hawiye gogol dib u heshiisiineed sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah ayadoo ay gogasha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Soomaaliyeed maadaama ay tahay gogashii dalka shirku wuxuu soo dhaweynayaa sahminta garoonka cusub ee diyaaradaha ee deegaanka Hawaii Garabcad wuxuuna rajaynayaa in dhaqso loo dhagax dhigo beesha mudulood waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed sidoo kale waxay soo dhaweynaysaa wada hadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Somaliland gunaanad iyo mahadnaq beesha waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomida shirweynaha wada tashiga ee beelweynta mudulood beeshu waxay u mahad celinaysaa duubabka dhaqanka guddiga qabanqaabada iyo culumaa u diinka si gaar ahna mawlaca macallin nuur oo suurto geliyay qabsoomida shirkan beeshu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa qurba joogta iyo ganacsatada mudulood oo suuro geliyay qabsoomida shirka wada tashiga ugu dambeyn waxa ay beesha u mahad celinaysaa beesha caalamka oo qayb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adkaa ay soo martay waxayna ku bogaadinaysaa inay sii joogteeyaan gacansiinta ummadda Soomaaliyeed wabillahi tawfiiq dhamaad